السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مثلي أنت أنا فضلة حقيقة نور رسمي الصومالي حلوم كجرت تاسي أو إيه تو عدالة هين عدالة ما إيه وأنا عدالة واي لمن إسكجرت عدالة ما يبان إتا دتك الصومالية أو أفكم هادري كدوه يوال كستي يولين مس يفرعين حاجة عدالة كهلاين مش عدالة لكسيه لكن لانكو بس هالمرة أفماي كدو لارجع عدالة بارك ولا راو ملا ما نمر جيو تصالها ولا نهدد كدو أفرو ما بواية دنجرها مش دنجريه دولة الصومالية مفيدة دلك تركيا أمباستور محمد مرسل شيخ عبد الرحمن أو لبدوغي لانجدنيي أو ماركتي أمدو صوماليا بشاق أيي أو مقدشي أو إسي ماركتان بس قول كبنادين إسطنبول إدكي من كاني أو ولا الكوالي أو مقدشي منتون هرمار أيو كسوبيان لاميدي ودسان أو ماركتي ألبورك مقدشي عركتي إسبتالات لكفراركتي لانكي إنتاسك شاق أيي أو هول إسوبياي أو ماركتي مقع صوماليا دان رمضاي yamay bargaase intii maaragtay dadka Soomaalida haay dawladda Soomaalida maaragtay madaxda umhay gaar ahaan dadka leero maaragtay xisbiga leero maaragtay damu jadiid mayba qaraasan intii oo uryaamayaan oo lugayaan hormarka oo nay muqdisho markuu hadal la xafutay laabsaday gobol kale oo dalka la deersiin lahaay intii oo horjeedaan oo maaragtay sheekada iyo dadka koobadan banki oo lu wadayo ka dhigan okay ambassador maham mursal lan masuule helnii iyo halkay ku soo imidiyadan laakiin hal shay fadaana bisharo dad ka digilay marafta mustaqbal konfurta beednaana faday intan aan sheegan tii ogaadan war lan heebiye tusaale ahaan maam mahangaadahay hawar gidir ah ceer ah ayaan le tusaale ahaan hel u saxay mis wasiir haday mis wasiir kugeen haday hoob bi halkaasay lug ku usa dan gabar gudare ceer ee oonay maaragtay laf kalad ee may jeeyo hooska say ayaan le timinis isku dhaaf lan gabar gudare saacad aan tii jeey misla muruusada aan tii jeey isku dhaaf farta ma baan hawaysatay okay ambassador maxamed mursal ila lo qosi boos ka say digli mirafli lahay digli mirafli ku soo koow beel la sagaal lahay tii sagaal ku soo koow lugaay lahay tii belli lugay boski jello qosi un fikra sana misan malaya sana dawladda Soomaaliya inta lan lugay meel la sahan magacaabo tan sana malaya maya mka fik hata may ba malaya hay isku dhaaf lugay isku dhaaf maaragtay lan o maaragtay digil mirfle intii ho magacaabo doonta man malayo may ba malaya lan kala tin sheen doon laakin lan o nay abgal ee misan murusada ee boos musile ho lug bedela misil lug azil lan kanad meshano tusaalmay basin ka filana meelum aan hadda ku hadalahay may baway elbort magaalada zora waye switzerland waye switzerland ay ba ambassador ku haye ilaahay nahrisa ambassador bare bare qar hak dhimid mo shik dhimid boos somaliyadu way seenay way hang magaabay lan digli mira fila misalan heebi misalan kala da maya islaan ma jeertay beeliis ku jeedi ee wan lahan magacaabay gabadhtoo lahan magacaab ma yan dhiway tii lahan magacaab lan kale dad ee ka hayaan diidan buuqayaan oo dagaalamayaan laakiin dadka digil mi rafna haraga doonta maxamed mursal halkii weebu qaadi laakiin lan kale yalla sheena doon waan haraga doonta laakiin taasi ana ma ay isin nasna ma seen kato dadna farasiin ka to olasiin ka saahibsiin diidahay oo la ogaaday intii siin ka iyo ba wal etin isin maglahay ina wal kasta sidii karmeel mursi sidoo han olasiin lasiin mursi oo laakiin jawaabtii mas'uuliyiinta digre mara fila dhahan dad konfurka beeta ku jeeda gaar ahaan dadka dawladda ku jira oo jawaari in ku yigi yelo fada intii maaragtay arintaasi iyo ku dhawhan waana talaabo aadan eedan maasanta Victor Abdullah Ibrahim aan dooray fursadada inaan siidantiyo fikirkan ka badbaadin suuna aragana cadaalad iyoonay hawlaha Soomaaliga daaran kale oo eedan maasanta bismillaah salaamu allahii alaykum tii cadaalad ahayd Soomaaliya markii ugu horeysay waa looga dhaartay dadweyno Soomaaliya cadaaladdu way ka dhamaatay wax cadaalada kama jirto waxa ka jirta cadaalad aan lateral ah oo halgeysooda ka jirta sababtan u leeyahay waxay tahay
dowlad nima Soomaaliya marka la dhisaayo waxa loo baahan yahay wuxuu cadaalad inay ku socdaan adduunyada iyo dhulkan iyo cirarkan waaweyn waxay ku dhisan yihiin cadaalad Ilaahay magacyada Ilaahay cadaalad ba kamida maxaa sababaya hadii dowladnimo lagu heshiyay qaranimo loo dhaqaaqay in safiir meel loo magacaabay oo Soomaaliya macni dowladda Turkiga la og yahay abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo mashruucda dalka ka wado ninkii isku xiray Soomaaliya ee Turkiga in ninkii dalka wuxuu qaban lahaa laga qaado maxaa keenay waxa dareemaysa meeshaas inaysan cadaalad ka jirin cadaaladda Soomaaliya hadii la sheegana caalamka loo sheegaa waxa weeye waa cadaalad halgeysood ah dadka koonfur galbeed ka soo jeeda ee ku hadla afka mayga qasatan marka ay iyagu xil qabtaan sida safaarad oo kale iyada oo qaybsi lagu joogo waxaad arkaysaa in booska isla markii laga qaadayo hadii laga qaadana isla dadkoodii ama koonfurta aan loo dhiibaynin waxa loo dhiibayaa qof kale laakiin dadka kale ee markaysa maxaaga ah marka xil laga qaado isla qofkii loo magacaabaya taasi ayaan gubaysaa waanu diideynaa cadaalad daradana waanu ka hadlaynaa mana ka aamusayno maxaa yeelay ka wariye ahaan marka laga yimaado muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay ambassador maxamed mursal safiir lamid ah Soomaaliya maba helin baburbukan dowladii isaga dambeeyay dowladii cabdillaahi yuusuf iyo cali mahdi ee cartal ee jabuuti lagu soo dhisay iyo dowladii shariifka iyo timidan hadda xasan sheekh maarkiisa uu hoggaaminayo hadday sidaasi tahay waxaan u sheegaynaa Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in ay ku soo noqdaan miiska cadaaladda inay ku soo noqdaan hadii kale sidaani ma soconayso dowladnimadiina ma sii shaqeyn doonto ambassador maxamed mursal waxa uu leeyahay in taala loo dhiso in la amaano in la bogaadiyo Soomaaliya ma haysan ambassador mursal oo kale ambassador lamid ah Turkiya oo walaalaheen ah sida dalka Soomaaliya ugu xiray waxqabadka uu sameeyay jawaabtu waxay noqonaysaa mid idinku maqan iyo maya marka waxaan annagu aan u sheegaynaa caalamka international community-ga waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa hala ilaaliyo cadaaladda haddaan cadaalad jirin nolol ma jiri karto dadka ay qusayso jagadatan jago waa la iska qaadi karaa dowladda Soomaaliya macni qofka intaas oo malaayiin weeye Soomaalida xil qof waa loo magacaabi karaa oo laga qaadi karaa laakiin dhibka jira wuxuu yahay waxaad arkaysaa safiir nin may ah inta laga qaado safaaraddii loo arkay inay muhiim tahay gacanta hoggaalaysi qofka loo dhiibayo maxaa hadda ambassador mursal xilka looga qaaday wasiirka maaliyadda maxamed aadan farkeetina loogu dhagan yahay waay sabab aadan farkeet hadda waa lagu dhagan yahay waxa la rabaa xilka laga qaado maxaa looga qaadaya because wasaarad maaliyad buu hayaa iyadoo waliba 4.5 charterka lagu qaybsaday waxa la rabaa meeshaas daruuri dhacaankaas yar in qof kale intuu qaato laga faa'iideysto gacanta ogaalaysi ama beel ahaan loo faa'iideeyo qofkii qaranka matalayay oo Soomaaliya wax u qabanayana macnihii ruuxaan u aragna waxaan cadaalad maahane Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ha isku noqoto isla markaasna ha ilaalisa cadaaladda haddii kale Soomaan taxiyaadkay ku wada dhuusi doonta dowladda Soomaaliya oo dhan nabadi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan oro geega airportka Zurich wadanka Switzerland way jeeday waxa way maanta dareenkay oo ka eedin ambassador maxamed mursal oo ku hay danjire wadanka Soomaaliya mu fadhi Ankara iyo dareenkay fadaha in aan ku doobo taaso oo ah in isu jagadii usan hay Soomaaliya ama kale hooli isu hay Soomaaliya usoo dambe in galna usoo hool gudushilaan hayna in saxaq darre ee xilkiilin ku qaado lanka xilku ku qaadina oo hang marna dowlad intee kala oo us amaran ku haysan am kala baarlamaan am kala heer wasiir us am wasiirka arrimaha dibadda us oo ku haysana amaran ku haysan oo madaxweynaha wadanka Soomaali lan kala ka sheegow in us shaleediska amarku taagleey oo ambassador maxamed mursal us ku qaadi xilki oo us hang magacaaba hay la oo us ku jufiin taasage ka dareenkay eedinka eedinta eedii markoor ku xumo waan walla ku xumaado waay sababtu way buuha markii safiirada matalan digil imir markii safiirada ambassadoradu iyo lahaayeen sidiyoba far ku tiris wax taa shambo ma diireen laakiin markii iska daro hoobii daro caalamku waxa way marna wado meel caalamka oo dhan inta roogan oo danjiriyal ku kacay kulusha way buuha dad oo maxaatir u waay lamadii qof oo meelni roogti hadii geek kan la tijaabi oo la siibi sidii sheekadii dubiga hadan caaga naqadaas oo haytay dubuga madow dil kan id iyo kan gudud hadii ha qayliyo waaya hadan kan kala dil hadan kan kala dil lama lay baa deerti ko biljam roo oo wal walba ahayn ee ko south africa roo lama lay baa heerti dowladda soomaaliya way buu intaas oo dowladood iyo dantariyal u roogan
marka runtii way buuha in elis loo aragay oo elis loo tumeel aragay walaan way buu wal oo digil imri flaha naftar iyo buu aragay waaye lanka walaalsho hadii la dilo waxa way marnay in oo yo intu waan ko kale la dilay macna maxaatriga oo eraan way eraan maxaatriga ninkii qeyrkiis loo xiirayo soo qoysa adiga macna way kiga ko kale leeki adan baray marka sidii ay way buu walaan hadduu dawladdu dhisan walaa yasuub yahayto cadaalad ee cadaaladda min argaano marka dawladdu walba ma ku codsadaa laakiin dadka oo madaxda ah oo digil imri fleh ama walgoorka digil imri fleh ama dadka ku jeedan reer koofur galbeed iyo way ku goob ay ku gubaabiyeen geeg arintun hadii oo ku damqado waayan xanuunsado waayan dib u arag waayan hata shib ayin hata doo hata dareensho hata muujayn bariin lan kala intii akiin geeshan lan kala intii akiin marka waysin ku codsaday hadii isin atin een dadka ku jeed qoomiyada digil iyo marfla maxamed mursal way bolan haliye ahay lan hoolis qabsada wahay lan way bo shaqadiis ka saw wahay xaq dhori leen ku qaadi cadaalad dhori leen ku qaadi hadii la weelo koro in een hadii la weelo koro la dacwoodo koro in la dacwoodo hadii la doodo koro in la doodo taas ko to way tiite kale way bo faday way bo xataa sida 4.5 wala ka qabsaday in tentriyalka oo caalamka Soomaaliya iyo xataa 4.5 intilka qaybi oo intan haysan in ku badan in leelo marka xaq doorada oo markasta la soo biyo u nahay dhogayn arrimo saaran walkasta aragahay dad oo waxa way marna oo walkasta way muhiimi laakiin way buu wal ma soo biyaano ba kasta way sagna war cadaaladda halka dhaqmooy cadaaladda halka dhaqmooy dawladda oo federaalka cadaaladdu in ay ka dhaqanto digil imir fulusin way buu hadii hal qof la seen ku taabo sidii hadaay way buu wariye fahad oo soo sheegi mithal faylaha qaadadi wadanku hadduu ku noolna ambassadora ku dhimadi Yusuf Ismaaciil Berberi ama Yusuf Berberi ay magaash ku sii dhimadi la kala wadaarad ee awl bil laftiis ee jumaan jirteen ee lagu magacaabo ambassador Musa hadii meel ku qaado hata lan kala waxa way marnay digil imir fulam kala reeyay ee shaqaalaha inkastoo soo bedenban lahayn waxa way marnay lakoon shaqadiisa gududu waa in la kasaasal in ku qaadi bani ara marka een agaba gabeeye warkay way buuha digil imri fulsada ma ah reer koofur galbeed isada ma ah isan leen iska maqanaateen walaa seen kuma qan weydiisada xaqiin weydiisada hadii hal qof walaalkiin dhibaato leen jeesado in ka farxdeena xumaada dareenkiin muujiya marka arintuna hanaga toy arin oo tijaabe ah oo tijaabinin ah oo aan dhanba kuwada doon karnaa naga toy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh